kula wanaagsan halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida halkan aad kala socotaan mar walba waa 16ka bisha 12aad ee December sanadkuna waa 2021 ku soo dhawaada barnaamijkan waan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia qodobo dhowr ah ayaan ku soo qaadan doonaa waxaana barnaamijka ee uga hadlaynaa kamida ay qodobada halkan ku soo qaadan doono wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay iyo sidoo kale to mahadooyinka ay TPLF ku reebeen deegaanadii ay la wareegeen oo wali dadku maalinba maalinta ka dambeysa goobaha la gaaro ay indhaha ka qabsanayaan waxyaabaha halkaasi ka dhacay dawladda federaalka Ethiopia oo sheegtay dhinaca diblomaasiyadda inay gulo waaweyn ka gaartay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa aan ku bilowna dawladda federaalka waddanka Ethiopia warbixinno kala duwan oo warbaahinta maxalliga ee gudaha waddankaasi iyo sidoo kale ta kuwa caalamka ay tabinayaan oo laga soo xiganayo dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxa lagu sheegay in dawladaha reer galbeedka gaar ahaan dawladda Mareykanka ay cadaadiskii faraha badnaa muddooyinkan dambe ka yareysay dawladda Ethiopia arrimahaasi waxa ay wararku sheegayaan in ay keentay kadib markii qodobada qaar ee la isku hayay ay isku fahmeen dhinacyada halkaasi isku hayay oo ah reer galbeedka iyo dawladda federaalka Ethiopia reer galbeedku aragtiyo kala duwan hayay ka qabeen talaabooyinka uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ka wada gudaha waddankiisa iyo sidoo kale to dagaalada halkaasi ka jira waxayna dhamaantood codsanayeen in arrinta wada hadal lagu dhameeyo inkastoo lagu eedeynayo qaar kamida dawladahaasi inay si toos ah ula safnaayeen kooxda TPLF oo dawladda dagaal kula jirtay una aqoonsanayd koox argagixiso oo falaaga ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo waliba wasiiradiisa qaabilsan arrimaha dibadda ayaa marar kala duwan ku celcelinayay inayna dhag jalaaq u siin doonin marnaba reer galbeedka danaha waddanka Ethiopiana kali ah laga go'aamin doono gudaha waddankooda arrintaasi waxa ay keentay in adkaysigii faraha badnaa ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ugu dambeyn sida ay wararku sheegayaan ku soo aruro in ay wadamada reer galbeedku Abiy Ahmed taageeri doonaan waxa kale oo tan keentay kadib markii ra'iisul wasaaruhu furibaha dagaalka ka soo laabtay TPLF maalmihii la soo dhaafay laga gacan sareeyay waxa ay balan qaadeen inay wada hadal qaran iyo si guud qaranka wada tashi loo gelin doono kulamo kala duwan oo ka dhaca magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia ayaa la filayaa oo qaban qaabadiisi hadda socda xisbiga barwaaqana uu taageero kala duwan oo dhinacyo kala duwan ah uu ku raadsanayo taasi waxay keentay inay isbeddel dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay ku keento sidaas la mid ah ra'iisul wasaaruhu muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku dadaalayay dhinaca diblomaasiyadda inuu xiriir kala duwan la sameeyo wadamada ay dariska yihiin iyo kuwa qaarada Afrika urgoboleedka iyo durgoboleedka midowga Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo dhamaantood uu kala hadlayay arrimaha la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia iyo in faragelinta laga daayo arrimaha gudaha Ethiopia loo madaxbanaayo cidnana aysan arrimahooda soo faragashanin waa sida ay codsanaysay dawladda Ethiopia dawladaha reer galbeedku mar walba midaasiyada waa ay ka xumaayeen waa ayna diidanayn laakiin dagaalkii oo fududaaday joogsadeena waxa uu xilligan fursad siinayaa dhinacyada kaleeto oo aad moodo in dawladda federaalkii ay ugu horeyso dhinacyada fursada xilligan ka helaya golaha amaanka ayaa waxa ay isugu yareen kulan degdeg oo xaaladda Ethiopia iyo arrimaha xuquuqul insaanka looga hadlayo ee golaha xuquuqul insaanka ayaa iyaguna warar kala duwan ka soo saaray jamciyadda qurumaha ka dhahay sidaas la mid ah dhamaan wararkaasi dawladda federaalka Ethiopia waa ay cambaareysay wadamada qaarada Afrikaana waxay ugu yeertay in aynan haba yaraatee dhag jalaaq u siin waxaasi ayna ka mid tahay gumaysiyada qaarada ee reer galbeedku ay doonayaan golaha amaanka haduu yahay mid loo dhan yahay ma ahayna sidaas u hadlaan waa hadalladoodii ee ka soo baxay muddadii ay halkaasii joogeen waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in waydanba dadalada ugu badan ay bixinayaan ay ahaayeen kuwa la xiriira dhinaca diblomaasiyadda oo ay doonayaan in isbeddel kala duwan lagu sameeyo diblomaasiyadda guud ee wadamadooda wuxuuiga waddanka Ethiopia dagaalo muddo ka socday kana soo bilowday gudaha deegaanada Tigray ayaa waxa ay sababeen ugu dan bayntii in ay ka dhashaan khasaarooyin dhimasho dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo aad u baaxad weyn waxayna dawladda federaalka Ethiopia xilligan sheegaysaa in malaayiin beera iyo sidoo kale hanti noocyo kala duwana ay gabi ahaanba TPLF burburiyeen bangiyadii dukaamadii
goobihii waxbarashada xafiisyadii meel ay caafiyeen ma laha haddana wixii ugu dambeeyay ee hadda dawladdu soo tabisay waa in ay 1 milyan in ka badan oo beeri ay dhammaantood burburiyeen oo ay beerihii gureen oo ay dhammaantoodba burburiyeen ayna bal jireen oo ay dhammaystireen beerahaasi iyaga taas waxaa lagu eedeynayaa kooxda TPLF oo la sheegay in dhammaan deegaanadii ay qabsadeen ay arxan la'aan dhammaan u waxyeelayeen sidaasi la mid ah qoomiyadda amxaarada ayaa ah mid eedaha u badan warbaahintooda maxalliga ka soo jeedinaysa xilligan kana hadlaysa arrimahaasi dhibaatooyinka ku ah goobahaasi ay kooxda TPLF muddooyinkii ugu dambeeyay haysatay dhimashada iyo dhaawacu waa intii la doono dadka la qafaashay ama la qabsaday sidoo kaletana la laayay intii ay dagaalada socdeen iyaga oo isir ahaan dhammaan dhinacyada ay u kala beegsadeen iyaguna waa ay badan yihiin laakiin qoomiyadda amxaaradu gooni ayaa arrimahaasi ugu eedeynaysaa kooxda TPLF deegaanada ay qabsadeen inay ka geysteen deegaanka canfarta ayaan isaga laftiisu dhaamin oo meelaha beeraha laga burburiyey ka mid a sida ay wararku sheegayaan laakiin waxaa taa ku hoos jirta in amxaaro iyo canfarba ay hubaadu tiro badan ka heleen dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda muddadii ay halkaasi ka socdeen dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia waxa ay ku jiraan marxalad kaleeto oo la xiriirta dhinaca dagaalka waxaadna moodaa marxaladani inay tahay mid ka duwan maalmihii horeeta iyo marxaladihii uu soo maray dagaaladii kowanku horeeyey ee halkaasi ka socda waxayna dhinacyadani dhammaantood ilaa iyo hadda doonayaan in ay sameeyaan xusulduub dagaal oo kaleeto iyo mar kaleeto inay fagaarayaasha isku helaan dowladda federaalka Ethiopia dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa in TPLF halka ay hadda joogaan laga sii wado dagaalkuna uu halkaasi ka sii socdo laakiin TPLF ayaa iyaduna diyaargarow xoogan oo dhinaca dhallinyarada ah oo xilligan abaabul ay ka wadaan magaalooyinka deegaanada Tigreega iyo sidoo kaleto goobo kala duwan oo dibaddu xitaa ka mid tahay dhaqaale kala duwan kasoo aruurinaya halkaasina doonaya in ay ka sameeyaan horumar mar kaleeto dagaalka waxayna sheegayaan inay dagaalka kusoo laaban doonaan ayna sii wadi doonaan dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ayna sheegeen in dowladda federaalka Ethiopia ay kaga guuleysan doonaan ayna soo afjari doonaan dagaalka ay dowladda kula jiraan dowladda federaalka Ethiopia waxay u aragtaa arrimahan dagaalada waqooyiga ka socda la xiriira in ay hadda guulo kala duwan oo la taaban kara ka gaartay halka TPLF dhankeeda maalmihii u dambeeyayba hajabaan ay markii hore ta guulo kala duwan maalin iyo habeen sidii ay sheeganayeen ay gaareen TPLF dadaalada ugu badan waxay xilligan ku bixinaysaa saddexagalka Eritrea, Sudan iyo Ethiopia halkaasi in ay culayska saarto si ay ugu yaraan madaxdu haddii ay culaysku sii bato ay ugu heli karaan fursad waana midda keentay dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Xumeyra ka dhacayay ee soo noqnoqday kuwaasi oo dowladda federaalkina culayska ugu badan ay halkaasi saartay waddamada Sudan ee gudaha Ethiopia soo galay baa laftooda loo arkaa inay qayb ka yihiin taageerada arrimahaasi inkastoo dowladda Sudan ay gabi ahaanba iska fogeysay wararka la xiriira arrimahaasi iyaga ah laakiin TPLF dadaallo kala duwan oo dal iyo dibada iyo abaabul ayay wadaan dowladda federaalkuna mid kaa ka sii dheer oo abaabul ayay wadaan waxaadna moodaa dagaaladan maalmihii ugu dambeeyay dhacay dhinacyadu in uusan jirin dagaal xoog badan oo la isku mashquulay ee dhinacyadu inta badan weliba kooxda TPLF ay wararku sheegayaan in ay dhibaatooyin soo gaareen sidaasi oo ay tahay iyaga laftooda magaalooyin kala duwan sifa ay ku qabsadaanba waa ay qabsanayaan waana la isooga baxayaa inta badan magaalooyinka maa kuwa intii lagu dagaalamo ee xabada ay gudahooda ka dhacayso oo lagu kala adkaanayo lagu kala furanayo ma aysan jirin tan iyo intii uu bilowday wejigan horta leh ee dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socday tan iyo kulantii dambe abahda dunidoodin la sidaas iyo nabad geliyo.